بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وانا ولاكسن داو يا لحد كسو دواتان برامج شوريت كدهور يا ريج سبورتس تي في ومعلمة تسنينا سدي لواتان كبيشة لباد يا لباكو لباتان يا لباكو قضبا حيساها بدان برامج شوريت كدهور كدا ودون تان وحاكم ابن قدونا ليدس يونايتد او شقدي كجو يجسي معلم كيد مرشتيلا بيانسا وحال شاعيي حلقة لعياري دونا كلن كولد حيا صوماليا سوتينيا يوليبا قوبتا لغو عياري دونا نادقة بارسلونا وقولوا إنك قارتين هذه أدلتك بالباو ليفربول حلا واحد يكون يقول إذا تكوبك كرابة كابكا معانك وقامي هذه بارسلونا شاف هرنانديز يا وما نقول حد جريس بين بدري محايس كبدلي كلا سنين توريال هذا وين يا خارج يورب خذ بلاس يا خذ بكلا يا برام شريط كظهور كده ودون تان أنت هودا كبح يعني بالظاهرة يا دلس عسينا يا ديبان يا يفر سمينا يا أمركلا يا برام شريط كظهور راجي سبورتس تي في waataa dawlayaal markaan waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan nadiga Leeds United ayaa shaqadii ka ayrisay macallinkooda Marcelo Bielsa kadib guuldarrooyin saxiixay oo nadiga ka soo gaaray horyaalka Premier League ee Ingiriiska ayaa sidoo kale nadiga goolal badan laga dhalinayay kulamadii u dambeeyay Ashraf Abdul Basit ayaa noo dheereeyay qodobkaas kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay shaqada ka ayrisay tababaraheeda Marcelo kadiba saddexdii natiijo ee badhilada ah ay kooxdu kaga soo yeesay horyaalka Premier League labadii isbuuc ugu dambeeyay Marcelo oo dhashay waddanka Argentina ayaa 4 sano ee u dambeeyay maamulayay El Road wuxuuna ku soo dalacsiyay heerka labaad oo ay muddo 16 sano ku jirtay isagoo xil ciyaareedkii horena wacdo kaliya horyaalka uu ku dhameystay bartamaha miiska kala sareynta horyaalka Premier League erinta Bielsa ayaa timid markii Liverpool Manchester United Tottenham oo isku xigay ay ka dhaliyeen 14 gool halkii goona 2 gool oo kaliya ay soo dhaliyeen waxana lixdi ciyaarood ee u dambeeyay horyaalka ay kaliya ka heshay Leeds United hal dibic oo kaliya tobri hore RB Leipzig Jesse March ayaa la filayaa inuu bedeli doono Marcelo waxana sida uu sheegay Fabrizio Romano oo March oo ah 14 jir u dhashay Mareykanka oo wada hadal kula jira kooxdan Jesse March ayaa noqday tobraha RB Leipzig horaanti xil ciyaareedkan hase yeeshee bilo yar kadib ayaa laga ciriyay shaqada kadib markii kooxdiisa 7 goolood 4 barbaro ah iyo 6 gool darro ay isku xigsatay hoggaamiyaha naadiga Blaugrana Xavi Hernandez ayaa amaan kala dulacay xidiga daayar Carreras been ee Bedri kaas oo xala bandhig cajiib ah ku soo bandhigay kulankii u dhaxeeyay naadiyasha Barcelona iyo Atletico Bilbao kaas oo Barcelona ay 4 gool iyo waxba kaga taqallustay naadiga Atletico Bilbao kulan ka tirsan horyaalka la leegaha dalka Spain hoggaamiyaha naadiga Barcelona Xavi Hernandez ayaa amaan ugu qubeeyay xidiga Real Spain ee Bedri kaas oo xal bandhig cajiib ah ku soo bandhigay garoonka Camp Nou ciyaartii u dhaxeysay Atletico Bilbao iyo naadiga Barcelona kaas oo Blaugrana ay 4 gool iyo waxba ku xaqday naadiga Atletico Bilbao Xavi oo ciyaarta kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in uu yahay xidiga Bedri xidiga mucjisa kubadda cagta dunidana awaye badan uu maamuli doono waxa uuna Xavi sheegay qofkii arkay xidiga Bedri inuu dib u milicsanayo kubadii uu ciyaari jiray xidiga Rodisben ee u qaaday Isbaanishka sanadii 2010 koobkii adduunka Andres Iniesta kaasoo wax badan maamuli jiray khadka dhexe naadiga Blaugrana waa Barcelona sidoo kale Xavi ayaa sheegay inuu si fudud u dhigi karo xidigani inuu yahay xidig mucjisa runtii hadii aad aragto Bedri waxaad oran kartaa kani waa mucjiso kubadda cagta dunida ayaana mar kale soo dhaweey doonta ayaan isleeyahay xidig kale oo qadka dhexe si wanaagsan ugu ciyaari kara kadib Iniesta oo saaxada Yurub dhanka kubadda cagta faarujiyay waxauna sheegay in Barcelona ay tahay meel xidigaha ay ka soo baxaan xirada La Masia ayaana ah halka soo saarta xidigaha ugu mucjisada badan kubadda cagta qaarada Yurub waxaana la xasuustaa in ay xidiga waaweyn oo caalamka kubadda cagta wax badan ka qabsaday ay ka soo baxeen sida Andres Iniesta iyo Xavi Hernandez laftirkiisa Xavi ayaa sidoo kale maamulka Blaugrana ugu baaqay inay adkeeyaan saxiixa ama heshiiska uu kula joogo xidiga Bedri naadiga Barcelona Blaugrana ayaana waxaa lagu arkayaa xidiga cajiib ah oo dhanka akadeemiyada kaga soo baxay sida Bedri Gavi iyo xidiga kale oo ku jiro Ansu Fati walow uu dhaawac ku maqan yahay naadiga Rodiska Liverpool ayaa xal ku guuleysatay tartanka Carabao Cup ama EVL Cup-ka kaas oo ay ka qaaday naadiga
كوغوليستي هوريال كي قارب يروب الوافة جامبيون ليغا يسيدو كالكوبكي كوحاد دنيدا جلسيا عيار لسكور يقمي اوغار تيريغوروين تبانغول يكوبيو تبانغولا عبدقاني ترايا مركا لقضب كام كلابانيا كوحاد ليفربول ايا حالي كوغوليستي كوب كاكربو كابكا كدي مركي يقول كلاديو تبان يكو يتبان ايقو قادين لنعا كوحدة جلسيا ciyaarta kooxaha Chelsea Liverpool oo soo bandhigay 90 daqiiqo ciyaarta ciyaar ku dhahan weerar iyo celis ayaa waqtiga lagu talagalay waxay ku dhamaatay barbar dhac walba la sii aaday extra aysan labadii kooxood aysan gool iska dhalin Liverpool ayaa xalay ugu dambeyn loo calan saaray championka tartanka Carabao Cupka 4 sano kadib kooxda Liverpool ayaa tartankaani hanatay kadib 4 sano ay soo dhaafnay ay ku guuleysanayeen kooxda Manchester City si kala hadii aan u dhignana kooxdu hoggaamiyey macallimo Jordan Klopp ayaa markoodii 9aad ku guuleystay tartankaani waxay noqonaysaa kooxda ugu guulaha badan ee ku guuleysata tartanka Carabao Cupka macallimo Jordan Klopp ayaa koobkiisii 5aad u xariyay kooxda Liverpool intuu maamulayay guud ahaan intuu macallinkaani ayaa ku guuleystay ilaa 10 koob shan koob uu qaaday Borussia Dortmund iyo xalay oo koobkii 5aad uu qaaday kooxda Liverpool ayaa waxa ka dhigtay inuu xirfadiisii tababarnimo oo haysto 10 koob مع المجرد قلب أيانا حالي أسر تقليه إن كوب كيسي شناد وكوه قامي وكوه دي لفربول لفربولنا حالي يوحي إستاس غنقطي كوه دي وغوري إسي إستقال جاركو قولي إستا ترتن كاكرابو كابكا كوه دا جلسي أو سند كانيا عاي سند آد أخرحون كنسو قولي إستي كوه دا وغفي عنا دون كالكلاب ولي كابكا يو سبر كابكا بلسي كوب كو ديسي دحاد أي سند كانيا عياران أيا لغو سبحي كدب قول قولاد وقساري قول آياها لنا عي شبقة بدل كلا وكينا إنو قول قولاد كو قبتا كوحدة الجلسية اي كيبا عصر بلانكا سيداسنو حي كليكتي إن لفربول اي كو قوليستان ترتنكا كربو كابكا أفرسن كدب أي قادة ين كوحدة ماتشستر سيتي ناديك بلبران أيا قولين كقارتي ديجيغا ناديك عديتك بلباو كوكا كترسن هوليار كالليغاها بالكيسبين كاسو بارسلونا أي حالة أفر قولي وحبكو دردرتي ناديك عديتك بلباو وحانا حالة بندق قولشا أقيب كل أحد جاب ميال أو سيو تبلغ يسجلش ريال كل اللي جاء ذلك إثنين أو حلقة أم حلقة يرد كانوا كسب بيري نادي برشلونة يا حلق قولوا إنك قارتي نادي أتلتيك بالباو كل إنك ترسن ريال كل اللي جاء ذلك إثنين برشلونة شركة عندك كبدا عقدة لقدر يوم عالمه دمبي أي أنا وحاي سمين إسحب بندق عجيبة كل إنك يودن ببرشلونة يا أفر قولي وقول وحكي كسب بديسي نادي فالنسيا حالك حالنا أفر قولي وحباي كودر درتين نادي أتلتيك بالباو مع نشاف هانانديز oo naadiga Barcelona hoggaamiye ayaana naadigan soo dhisay shaafi ayaana u muuqday inuu soo celinayo kalsoonida naadiga Barcelona oo ay heedanba jahawreer dhanka kubadda cagta ku jirtay Barcelona ayaana bandhigga goolasha waxa xalay u bilaabay xidiga Aubameyang kaasoo ah xidig dhawaan ay kala soo wareegay naadiga Arsenal Aubameyang ayaana bandhigiisa goolasha iska sii wata waxaana la xusuustaa in naadiga Valencia uu 3 gool ka soo dhaliyay halka koobka Europa League ee naadiga Napoli gool sidoo kale ka soo dhaliyay Ousmane Dembele oo ciyaarta ku soo galay bedel ayaana daqadii 72aad waxa uu dhaliyay gool kale baad Fran de Jong ayaana goolkaas ka caawiyay sidoo kale Ousmane Dembele oo xala bandhiga goolasha qayb weyn ka ahaa ayaa mar kale xidiga Luke de Jong oo Barcelona ama kula jooga gool ka caawiyay sidoo kale xidiga safka Barcelona waayahana kusoo bilaabanayay Memphis Depay ayaa goolka 4aad ugu qubay naadiga Atletico Bilbao Ousmane Dembele oo naadiga Barcelona ka gadoodsan balse uu muuqda inuu bandhig cajiib la soo baxayo ayaa goolka 4aad sidoo kale caawintiisa iska lahaa waxaana taasi ka dhignayd in Barcelona xala 4 gooli waxba ay ku badisay sidoo kale Ousmane Dembele ayaa 3 gool kamid ah kulug lahaa Barcelona ayaa xala u muuqatay naadi isla soo qabsanaysa oo bandhig cajiib ah soo bandhigaysa waxayna hadda ciirisaneysa kaalinta 4aad ee horyaalka liiga dalka Spain walow Barcelona kulan uu baaqi u yahay oo haddii badiso ay sidoo kale ciriiri badan gali doonto naadiga ku jirta kaalinta 3aad ee horyaalka liiga dalka Spain horyaalada waaweyn ee qaaradda Europe isbuucaan kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray walow horyaalka Ingiriiska ay baaqdeen kulamadii ay ciyaari lahaayeen naadiyasha Liverpool iyo Chelsea maadaama ay ciyaarayaan finaalka Carabao Cupka hadaba kala sareynta horyaaladaasi maxaa iska bedelay waa kooxaha zonka zeerbiida lagu laabta ku jiro Falastiin ayaa inoo soo koobaysa kala sareynta horyaalada qaaradda Yurub Premier League waxaa kaalmaha hore soo tiigsaday Manchester City Liverpool
Chelsea iyo Manchester United halka kuwa kaalmaha hoose ee markaasii seerbiida loogu laabto ay kala yihiin Burnley, Watford iyo Norwich City. Dhanka la liigaha Spain waxa ayaguna kaalmaha hore ku jira Real Madrid, Sevilla, Real Betis, Barcelona halka ay ugu hooseeyaan Deportivo, Cadiz iyo Levante. Seere eeda Talyaaniga haddii aan eegno waxaa kaalmaha hore soo tiigsaday Napoli, AC Milan, Inter iyo Juventus halka ay ugu hooseeyaan Venezia, Genoa iyo Salernitana. Gudahana daawadeerinta sanad jacla inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijyadeedkii dooraad kala socotay Rage Sports TV. Aniga Daahir ayaa barnaamijkeedan la socodsiinayay, Liban ayaa ii farsameeyay tan iyo kulanti dambe oo baad ii barnaamijkooda leh nabadgelyo.